السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألقى وحنك السلام يا دمان أرداد الصوماليات ملك استيجوغان سلام كبعدي ومر أفراد إيو عشر كيني سدحا عشر كيني أفراد مادة فيسيس كا فصل كا فون فوغا شابتر كيني كوبات ولوما كا عابو وحلي لاد أوزوليت ريموشن إن شاء الله تعالى دقي استي أما داوده هذه فيديو وسجاره إن شاء الله إن كل واحد متلقى أرضه الصوماليات إن نقول في فيديو إن شاء الله تعالى هذه وسجاره وحاسم يساء كليه سي وربعنا ده من إنفورميشن ده أول شيء مركو هو رسو أتفرتيد بقى هدوس إن كوا هاي الواحد اللي سبسكرايب صار كدي منه مركز سبسكرايب سهرتيد كدي منه شير جري سي أرضه ده كله الصوماليات أيضا نقول في إذن إن شاء الله تعالى انت waxa xigto wili waxaan ku guda jirnaa chapter keni qaybiisii u dambeeyay lesson keni afraad ayaan hadda ku guda jirnaa insha Allah ta'ala marka lesson keni afraad waxaan kaga hadli doonaa waxa la yiraahdo equations of the simple harmonic motion isleegada oo uu sameeyay socodka wada jir ama socod koray gadaalka uu ku sameeyay doona waxa la yiraahdo reference circle goobayn uu ku dul wareegi doona ama uu ku wareegan doona lesson objective kana marka wax la yiraahdo chapter ka ahdaaftiisa ama casharka ujeedooyinkiisa wax laga rabo casharkan in laga barto waxyaabaha uu soo kordhinayo waxyaabaha waaqiciga oo aan ku dabaqan karno ama aan ku ogaan karno intaas ayaan horta koow ayaan diirada saari doonaa lesson objective kana marka ujeedooyinka ama ahdaafta casharka muxuu noqon doonaa by the end of this lesson dhamaadka casharkan the learner should be able to bartaa waa inuu awooda waxa awoodi doonaa drive equations waa inuu la imaada isla egyo oo isleegadaas oo lagu xalin doono wax la yiraahdo simple harmonic motion socodka hore gadaalka ama socodka wada jira use waa inuu isticmaali karaa ama isticmaala wax la yiraahdo trigonometry function waa inuu ku shaqeeyaa trigonometry-ga qaybiisii sine iyo cos waa inuu ku shaqeeyaa wax la yiraahdo trigonometry function trigonometry qaybiisii oo loo yaqaan sine iyo cos iyo tan to solve isu xaliyo problems mas'aloyinka involving la xiriiro simple harmonic motion socodka wada jira ama socodka hore gadaalka qodobkan ugu dambeeyay saddexaad solve oo xalin kara problems mas'aloyinka involving la xiriiro simple harmonic motion socodyada wada jira ama socod kale gadaalka ah inta ka badii the equation is of the motion is like the socodyada for an object a shay in a simple harmonic motion ay socodyada wada jira can be found waxa lagu heli karaa by relationship xiriiradooda between ka dhaxeeyo simple harmonic motion waxa lagu heli karaa xiriirka xiriirada aan ku raadin doono ama kala dhaxeeyo ama ka dhaxeyn doono socodka wada jiro iyo socodyada inta badan u socdo qaabka wareega ama loo yaqaan uniform circular motion socodyada inta badan sameeyo socod isku midka ah ee wareega ama curvilka ah socodyada inta badan u sameeyo ama golxooyinka sameeyo socodkooda inta ka bacdi marka aan joogno equation of the similar harmonic motion and reverse circle saddex qodob ayaa base u noqon doono qodobkeena koowaad waxa loo yaqaan what displacement of the similar harmonic motion barbaha uu sameeyay shayga socodka wada jirka sameynayo maxaa la yiraahdaa iyo qaacidooyinka ama formulooyinka asaga uu yeelan doono iyo example iskiisa mid midan u gali doonaa displacement-ga oo yeelan doona socodka wada jiro maxaan ku define gareyn doonaa waa is the distance waa masaafada from equilibrium position waa masaafada laga imaanayo birta dheelitiranka an either direction jaadi rabta ahaato jaada marka waxay noqon kartaa ama lifty noqon kartaa ama right noqon kartaa waa soo baranay jaada dhinaca lifty-ga dhinaca right-ka wuxuu ahaa positive dhinaca liftigana wuxuu ahaa negative waxaa kaloo define garan doonaa waxa la yidhaahdo amplitude qotan ama joogi qotanka ama joogi ilaa shayga waxaan nahay hore u soo baranay haday amplitude iyo qaab sawiraan uu noqonayo waa soo aranay amplitude marka maxaa la yidhaahdaa asaga is the maximum displacement waa barbaxa ugu sareeyo asagana xagga laga imaan doonaa from mean position mean position ka waxaa la yidhaahdaa rest position waa shayga booska uu ka xiran yahay ayuu ka imaan doonaa kana wuxuu ka imaanayay shayga bartiisa dheelitiranka oo u diidaysay sheega inuu dhaqdhaqaaqo guurguuro ayaa iyadan noqonaysa equilibrium positionka kana waxa loo yaqaanaa waa mean positionka ama rest positionka shayga meesha laga xiraayo ama laga soo bilaabayo waaye in either direction asagana jihadu rabaa ayuu ahaan karaa marka dhowa hadii lagu yiraahdo displacement of the simple harmonic motion definition-kiisa waa intaan amplitude-kiisa sidoo kale asagana definition-kiisa intaan ayuu noqon doonaa qaacidadeena marka maxaan samayn doonaa meeshaan waxaa naga maqan wax la yiraahdo graph waxa naga maqan wax la yiraahdo graph ayaa naga maqan insha Allah graph-kaas soo video oo soo duubi doonaa formulooyinkan oo soo proof garan doonaa meesha marka waxaan dhigi doonaa si adiga graph-ka baa uga jeedaan ama ka arki kartaan cos theta marka la raadinayo maxaa lagu heli jiray waxa lagu heli jiray wax la yiraahdo adjacency oo loo qaybiyay hypotenuse
ودرسكي ولوغيبي شكالكا شكالكا ورين عودر مركا صور كدايجرامكا بوغا كافيريا و بيج و هافيري سان توني سجال بوغا مغارك وزارد و هافيري سان بيج توني سجال و وجدان و اجسن تيجي و هنوغو تاغن وحالي دا اكسكا هابيتونيس كيغن و هايغو تاغن وحالي دا امبلي تركا فيري بوغا بيج توني سجال فيري فيجر كبي فيجر كبي ميسس كافيري كدي باشا و هنكاسو سارن كرا وحالي دا اكس x كيغم حلوه الكرا cross multiplication كدي وحندي دونا امبلي تركي و هكو لعي دونا cos theta sin كان اسيجن سيدو كلاوا لميت سيدا حدا ان اوسو سارن cos theta ايان اسيجن اوسو سارنينا ان ميشان مركا وحايا لو ان اوميغا تي ايا ميشان نو تالو اوميغا تي غن حيكي مادي مركا الرادين ايو اوميغا مركا الرادين ايو او شايق وريق اما سيركل كا اما سيركونفرسيق او سبين ايو اوميغا وحلوه لجري وحلي رادو ان محو اهاي ان تيتادان waxay u tagantay wax liraada angular displacement angular displacement ayaa loo yaqaan barbaxgleed ayaa liraada barbaxgleedka marka maxaa lagu waxa liraado kanaanka maxaa lagu jiray ama kanaan xagleedka maxaa lagu jiray waxa lagu jiray wax liraado angular displacement barbaxgleedka loo qiibiyo time ka kadib meesha ma soo saaran kara marka wax liraado angular displacement oo tiitada ugu tagan ma soo saaran kara ha kadib waxa isku dhici doona wax liraada amplitude waxa isku dhici doona omega-di iyo time ki marka meel walba aan ku arano tiita waxaan ku bedelan doonaa wax la yiraahdo omega t inta badana waxa lagu magacaaba phase na waa la dhaa omega t meesha aad soo jeedno the displacement of the symbol and own motion socodka hore gadaalka ama socodka wada jiro is given by waxa lagu yiri doonaa x ka marka la joogo waa waxa laga hadlayaa horizontal ayaa laga hadli doonaa muxuu noo la ekaan doonaa amplitude ki waa kara oo sheegu u lahaa oo lagu dhaftay cos bos ki tiita waxaan ku bedelanay wax la yiraahdo omega t ayaan ku bedelanay marka sidoo kale hadana y waxa ugu tagan tahay waa y axis ama vertical waxa lagu yiri doonaa idana sidoo kale sin amplitude ay waxa ku dhufan doonaa sin ki kadib waxa ku dhufan doonaa waxa liraado omega t boos walba oo theta ah waxaan ku bedelanay waxa liraado omega t ayaan ku bedelanay general formula will be qaadadana guud marka waxay noqon doontaa general formula will be qaadadana guud waxay noqon doontaa ama formuladana guud waxay noqon doontaa formuladeena guud marka waxay noqon doontaa ama general keen aan kaali doono waxaan noqon doonaa koow number 1 muxuu aan dhihi doonaa x x kayga aan dhihi y x kayga ama vertical kayga waa amplitude ki oo lagu dhaftay sin omega t kadib waxaan dhihi doonaa waxaan soo baranay wax liraado omega maxaa lagu heli jiray marka la joogo frequency maxaa lagu heli jiray waxa lagu heli jiray t da ku dambeeyso waa 2 by f boski omega waxaan ku bedelinay wax liraado 2 by f aan ku bedelinay times t marka aan joogno hadana periodka boski omega ayaan bedelan doonaa oo maxaan dhi doonaa maxaa lagu wili jiray waa 2 by oo loo qaybiyay t waa 2 by oo loo qaybiyay t automatically meeshaan waa bedelay oo kaliya t dan iska dhaaf omega ayaa wax lagu helaa oo kaliya 2 by times t hor u taalay divided by waxaan u qaybin doonaa wax liraado periodka ayaa u qaybin doonaa sidoo kale x ka marka la joogo ama horizontal axis marka la joogo muxuu ila ekaanaya waa amplitude ka lagu dhaftay cos omega t omega t dan waxay ugu dhigantaa wax la yiraahdo theta ama wax la yiraahdo angular displacement kadib soo qaado waxaan dhigi doonaa omega da ayaa hadana bedeli doonaa wax kale oo hadda aan sameeyno ma jiro marna cos aan isticmaalay marna sin aan isticmaalay sababtoo ah kuwan ayaa wax loo yaqaanaa trigonometry function la yiraahdaa waa trigonometry function kadib waxaan soo qaadan doonaa wax la yiraahdo amplitude oo lagu dhaftay cos open bracket omega muxuu ku dhigmaa waa 2 by f t daadi ku dhufso equal hadana maxaan raadin doonaa mar labaad hadana omega waxaan u isticmaali doonaa wax la yiraahdo period oo period muxuu ahaan jiray waa 2 by divided by t t dan iska dhaaf waa intii ku taala kadib waxaan sameyn doonaa kadib waa kara amplitude ki oo lagu dhaftay cos waxaan dhigi doonaa boski omega waxaan ku bedelan doonaa 2 by t oo u taala ku dhufo divided by period marka intaan waa general formula ama qaacidada guud oo aan ku bedelanay substitution aan ku sameysanay inta ka badii waxaan gali doonaa marka example keenay koowaad oo muxuu leeyahay example 1 a mass springi ulays wax liraado molo vibrates ayaa wuxuu sameeyay walhasho wuxuu u sameeyay wax liraado vertically qaab joog ah hadii vertical liraado waxaan qaadan doonaa y hadii horizontal liraadana waxaan qaadan doonaa x wuxuu sameeyay qaab oo joog ah with amplitude kaas oo qotankiisu u yahay 15 cm kaas oo qotankiisu u yahay 15 cm and frequency of 20 cm noqnoqadka ama rakaadka uu sameeyay waa 20 Hz at time markii waqtigiisu u yahay 0 y daada oo vertical axis kaadana uu la mid yahay 0 it moves wuxuu sameeyay dhaqaaq initially below dhaqaaq below ayuu sameeyay in upward direction wuxuu u sameeyay kor kor ama qayb kor ayuu u sameeyay intan marka waa xogtii la isiiyay
xogti li siiway hadaan rabo inaan way soo saaro waydeeda wax la'eg aan doonto zero sababtoo ah timekaada hadduu zero noqdo haddaan meeshu ku bedelo waa zero haddaan meeshu ku bedelo wuxuu noqon doonaa zero ayuu noqon doonaa wayahay intaas ka bacdi maadaama frequency aan haysto maxaa la idiri marka ama wax laga rabo maxaa waaye right qoraa lagu dhahay an equation of motion isla egta socodka qor for this oscillation ee walaashadan maxaa laga rabaa oo keliya equation basa qaacidadii formulada ayaan soo qaadan doonaa givenka waxaan haystaan ku bedelana oo keliya qiime inaan soo saara la igama rabo sababto haddaa hadda qiime aan soo saaro qiimaha waydeeda waxay ila ekaan doonaa zero marka adi laguma dirin zero waxaa lagu yiri oo keliya right equation of motion waxaa qortaa oo keliya isla eg qor ama equation qoraa lagu dhahay for this oscillation ee walaashadan b waxaa lagu yiri what are the position shaygan xaguu yaallaa direction of the motion motionka ama directionka socodkiisana of a maskana muxuu noqon doonaa haddii timekaada uu la egyahay 3.1 second haddii timekaada uu leegyahay 3.1 second marka su-aashan b kow waxaa lai diray positionka shayga meeshuu kasoo bixi doona ama meesha uu yaallo kow iyo directionka ba up weedha ma down weedha meesha uu yahay inaan soo saarino solution ayaan dhihi doonaa givenkiiga marka maxaa lai siiyey amplitude waa lai siiyey waa 15 centimeter kadib ubedel meter ubedel waa 0.15 meter frequency waa lai siiyey waxaan dhihi doonaa waa 20 hertz timena waa lai siiyey kii hore waa a waa zero laakiin bideyda waa 3.1 second waa 3.1 second intaa ka bacdi su-aasheeda koowaad oo a ah ayaan soo qaadan doonaa formuladeena marka waa kana waxaan raadinayaa labadan formula maadaama vertical la yidhi waxaan qaadan doonaa sign marka waxaan raadin doonaa qaacido ay ku jirto waxa la yidhahda frequency ay ku jirto iyo time uu ku jiro ayaan raadin doonaa waana karaa waa qaacidadan dhexda ku jirto waxaan dhihi doonaa marka waay waxay ilamid noqon doontaa ambilitudkii oo lagu dhuftay sign open bracket 2 by f times t equal ayaan dhihi doonaa substitution samayso equation basaa lagaa rabaa isla eg basaa lagaa rabaa ambilitudkiiga meeqa haystaa waa kan soo qaado waa 0.15 meter okay maxaan dhihi doonaa marka sign dheh open bracket dheh kadib bydaadii tuudaadii soo qaado by dheh frequency meeqa haystaa waa 20 hertz kadib timekeyga waa zero zero kuba haddaad zero ku bedelatid waxaasoo dhan waxaa soo bixi doona waxa la yidhahda zero equation basaa lagaa rabaa maxaan samayn doonaa marka equationkeyga waa kana automatically maxaan samayn doonaa 0.15 soo qaado oo meter dheh sign dheh kadib waxaan samayn doonaa 20 haddaan 2 ku dhufto muxuu noqonayaa waa 4 by radian waa 4 by radian times t only waxaa laga rabaa oo keliya equationkaas basaa laga rabaa wax kaloo laiga raba ma jiro equationkiigana maxaan samaynayaa waxaan la isiiyey ayaan substitution ku samaynayaa wabilahi towfiiq sababto haddii hadda inta timekan oo ku bedelo maxaa lagu yihi waydaada waxay kula mataa zero lama rabo marka inaad zero soo saartid waxaa la rabaa oo keliya equation inaad samaysid oo keliya su-aashaydi b a time markuu timekaad uu yahay 3.1 second markuu yahay maxaan haddana soo saaran doonaa waydeenii weli waxaan joognaa waydeedii ilaa sababto ah shaygan wuxuu u socdaa upward direction wa koraa loo tuuray ama socodkiisa kor waa timekiiga maadaama uu yahay 3.1 second waydeeda maxay ila mid noqon doontaa wax kale ma sameynayay horaan usoo saartay oo equationka wuxuu ah 0.15 meter oo lagu dhuftay sign lagu dhuftay 4 by lagu dhuftay radian lagu dhuftay t tdiida markaan waa haystaa soo qaada marka equationkeygii waxaan dhihi doonaa waxa la yidhahda waay waa kana toosa usoo qaatay haddaan doono kanaa mar labaad iska soo qaadan karaa laakiin shaqadii hadda waa soo fududaystay intaan keenay asaga dib iigu soo qaado kadib waxaan dhihi doonaa waay waxay lamid tahay kadib waxaa lenaa 0.15 meter sign open bracket 4 lagu dhuftay qiimaha by waa furfuraynaa qiimaha by waa furfuri doonaa bydan waxay u taagan tahay waxa la yidhahda 3.14 oo lagu dhuftay maxaan ku dhufanay macallo meeshaa waxaa yaalay waxa la yidhahda radian radianka waa inaa u bedeshaa waxa la yidhahda degree radianka waa inaa u bedeshaa degree sababtoo ah meeshaan waxaa yaallo angla yaallo angalka haddaan isku mid laga dhiginna iskuma dhufsami karo sababtoo ah in laga wada dhigaa degree degree ama laga wada dhigaa waxa la yidhahda radian iyo radian signkan waa in laga dhigaa radian kanna waa in laga dhigaa radian waaba ku yaaba marka sidaa daraaddeed maadaama sign uu yaallo qiimahan radiankii ayaan waxaan u bedelan doonaa waxa la yidhahda degree sida hadda meeshaan aan kusoo saaranay qiimihii waa kana halkii radian muxuu la mid yahay 360 degree oo loo qeybiyey 2 by kadib 360-kii soo qaado tuudii soo qaado meeshaan waa 2 meeshaan waa 2 qiimaheni kadib waxaan samayn doonaa 2 ayaan waxaan ku dhufan doonaa by waxay u dhigantaha 3.14 360-ga degree soo qaado divided by 6.28 labadaa marka isu qeybina maxaa imaanayo 57.3 degree marka maxaan samayn doonaa haddii angle meesha uu ku jiro
angle meesha uu ku jiro baydaada mar walba ustaadu waxay wadataa radian hadii angle ba inta uu ku jiro baydaada waxay wadataa radian kadib bayda radian-ka maxaan u bedelaynaa degree ayaa u bedelaynaa automatically marka mar walba waxa uu qaadan doontaa degreegaada 57.3 waa kana marka waxaan samayn doonaa radian-kaygii soo qaado waa 53.7 by waa furfurna waa 3.14 40 ama farta kooru igu yaalay radian waxaan u bedelay 57.3 kadib waxaan ku dhufan doonaa timekeygii oo waa istaa waa kara waa 3.14 kadib waxa ii soo bixi doona wuxuu ila ekaan doonaa -0.23 meter marka positionkeygii marka uu yaalo shaygan wuxuu noqon doonaa waxa la yiraahdo horta directionkiisii waa upward waa directionkiisii muxuu noqon doonaa upward waa aan dhahe downward waa directionkiisii wuxuu yaalaa downward wuxuuna dhacayaa hoos ayuu dhacayaa sababtoo ah wayda qaybta hoose marka laga fiiriyo waa minus marka meeshaan 0.03 rasmi ku imaanayo qiimaha ku imaanayo marka intaana isku soo dhufatid ko horta maxaa sameynaya waxaa sameynaysaa angalka ka bilaabe angalkala bilow waxaa leedahay sina leedahay open bracket afartana leedahay lagu dhuftaa leedahay 3.14 aa leedahay lagu dhuftaa leedahay 57.3 aa leedahay lagu dhuftaa leedahay 3.1 aa leedahay equal qiima kuusoo baxayo qiimahaas markuu kuusoo baxo ayaa waxaa ku dhufane 0.15 meter waxaa ku dhufane 0.15 ayaa ku dhufan doontaa kow maxaa dhihi doontaa haddaad intaan halmar isku dhufatidna wuu ku keeni karaa laakiin maxaa dhihi doontaa sin deh obin bracket deh haddaad bracket aadan isticmaalin qiimo qaldan uu ku keenaa sin deh obin bracket deh afartan qaado lagu dhuftay 3.14 by waaye lagu dhuftay 57.3 waxay ka imaaday waxa la yidhaahdo radian ay ka imaaday lagu dhuftay 3.1 timekuu ka imaaday kadib intaan markaa isku dhufto oo aan sin idhaahdo qiimo ayaa isoo bixi doono qiimihii isoo baxay ayaa waxaan ku dhufan doonaa 0.15 haddaan ku dhuftana waxaa imaanayo -0.025 5kii soo round garee 2dii ku dar waa -0.03 meter ayuu noqon doonaa intaa kabacdi qaabka digriiga uu ku imaadayna waa kana oo hadda waa sheegnay oo waxaan dhahnay halkii radian ayaa wuxuu leegyahay 57.3 qaabkuu ku imaaday ama qaacid ahaanna waa soo aragnay ama waa soo sheegnay intaas kabacdi su-aashan practice-ka ah waa laba su-aal labadan su-aal aan dhehe waa hal su-aal halkan su-aal marka soo xalli oo ujeedaan qiimahan ayaa lagu siiyey giving gar lagu siiyey kadib waxaa lagu diray amplitude waxaa lagu diray frequency waxaa lagu diray waxa la yirahda period qodobkeena labaad oo aan qaadan doono waxaan dhahnay saddex qodob uu ka hadlayay qodobkeena labaad waxa waa philosophy of the similar motion ko muxuu ahaa waa displacement of the similar motion laba waxaa leenaha waa philosophy of the similar motion waxaa la dhahaa isagana is the rate of change waa isbedelka dhaqsaha of the displacement ee barbaxa per unit time oo maxaa loo qeybin doonaa waqti ay ku qaadatay hore usoo baranay qaacidadan ama formuladan waa qaacidadayna caadigaahayd oo ahaa marki la joogo muxuu ahaa marki la joogo philosophy-geena caadiga markaa raadinaynay marki uu joogo waa maxaan dhihi doonaa marka waa kanaa waxaan leenahay waa is the rate of change waa isbedelka dhaqsaha of displacement per unit time oo loo qeybinaa waqtigiisii marka maxaan samayn doonaa waa displacement-ga ayaa waxaan u qeybin doonaa waqtiga ay ku qaadatay laakiin note xasuusna waa lagu dhahay the philosophy-geeda waa positive waa blas goormo waay when moving to the right markii equilibrium positionka marka laga dhaqaaqo oo midigta la aado wuxuu noqon doonaa positive uu noqon doonaa a negative wuxuu noqon doonaa minus when moving to the lefty equilibrium positionka markaad joogtid bidixda marka aadidna wuxuu noqon doonaa minus uu noqon doonaa the velocity is zero velocity-gaada ustaada waa zero goormo waay at the end points marki uu tago meelaha ugu sarreyso oo maximum displacement marku uu tago velocity-gaada zero a sababtoo ah velocity-gi wuu dhammaaday an maximum wuxuuna maximum ka noqon doonaa at the mid point bartamaha markuu maraayo intee waa equilibrium position markuu velocity-gaada maraayo waa meesha xawaarihiisu uu ugu sarreeyo ama uu ugu badiyo waa intaa kabacdi waxaan geli doonaa formulooyin oo saddex qaacido ah say ku imaadeen formuladan waa soo proof garayn doonaa insha allahu haddii ilaa yihaahdo ayadoo life ah oo caadi aan usoo proof gareeyey ayaan soo diri doonaa haddii ilaa yihaahdo philosophy-giga marka maxaa lagu helaa amplitude-kii oo lagu dhaftay omega oo lagu dhaftay cos omega t philosophy-giga mar labaad maxaa lagu heli doonaa minus amplitude-kii oo lagu dhaftay omega oo lagu dhaftay sin omega t philosophy-giga mar saddexaad maxaa lagu doon doonaa markuu maximum yahay waxaa lagu heli doonaa amplitude-kaadii oo lagu dhaftay angular velocity oo lagu dhaftay angular velocity-gii waxaan sii geli doonaa haddana waxa la yidhaahdo qaacidadeena kale oo ka hadlayso waxa la yidhaahdo acceleration-ka ka hadlayso acceleration-ka waa kanaa marka waxaa leenaha acceleration-kiga waa qaybtii ugu dambeysay waa qaybtii ugu dambeysay waa
وحلنا هو equation of the simple harmonic motion and the reference cycle صدح قضوا بيه كادشا كو و displacement of the simple harmonic motion لابا وحلنا هو velocity of the simple harmonic motion صدح وحلنا هو acceleration of the simple harmonic motion ميدو بنا واسو عراني قاعدة يو فورمولا عيال هيد بحالي دادا مركا acceleration كا سعود كو دي جيرو مركو كرار جيرو و is the change of the velocity per unit time و is بدل كود عي كنانك ابي velocity و لو قيبيي وقتي أساقنا صدح قاعدة ميشان جرتو A, B, C أيا جري دونتو قاب كي كو إما دي غراف كيني ريفرنس سيركل كا أيا كيني دونا وانو سو بروفي قرد دونا وانو دي سو ديكي دونا محولي مركا A محلو ويري دونا minus amplitude all root of the omega square gray all root of the sine omega t أجريزي كيكا مرلابادو حلو ويري دونا minus amplitude all root of the omega square all root of the cos omega t C أجريزي كيكا أو maximum محلو ويري دونا و amplitude كي all root of the omega square gray نود مركا حسوس نو acceleration كذا و maximum حقو maximum كانو قدونا at the end point برطا ما ديادا برطا ما ديادا ايو حوكي هاي ماشي وسريسي and it is zero وحونا zero كانو قدونا at the center of the oscillation برطا ما شاكو كوالهاناي الساقة اي فلوسطيقة عكسي اسكويهين فلوسطيقة محوها end point كيسي وحوها zero فلوسطيقة end point كيسي وحوها zero mid point كيسي اما center كانو حوكاها وعلي دادو maximum كانو محونا قدونا عكسي اسكويهين acceleration كاساقنا وا in the point is wa maximum center of the oscillation ma xun qodona zero ayu noqodona example keen ugu dambeeyay maxaan dhidona example 2 geena waxaan ku arki doona ama dhidona the equation of the motion of a particle waxaan dhidona isla egta socod walxeed in a vertical oo sameeyneysa qaab jooga hadaan ba vertical aragno waxaan qaadan doona wax liraada y ayaan qaadan doona what displacement is and socodkiisana uu yahay socod wada jira is given by ayaa waxa la weeli doona waxaana marka qiimeeyay walisiyay oo maxaan dhig doonaa waa 10 cm oo lagu dhuftay sine waxa lagu dhufan doonaa hadda automatically maxaa lisiyay angular velocity lisiyay omega lisiyay waxa kale oo lisiyay displacementina walisiyay labadooda ama wax liga amplitude aan dhahay walisiyay amplitude tan lisiyay angular velocity walisiyay kadib marka maxaa la idiray ee displacement soo saar barbax soo saar oo marka uu yahay y axis markuu yahay b waxa la yiri velocity ama kainak ama xawara u leeyahay soo saar wa soo arayni formulooyinkeeni c waxa la idiray waxa la yiraahdo acceleration ko marka waxaan dhidona given kadib waxaan sii dhidona solution kadib waxaan dhidona y deeda maxay la mid tahay qaacidadeeda to soo qaado oo maxay ahayd waa amplitude oo lagu dhuftay sin omega t amplitude oo lagu dhuftay sin omega t markaan time keyga waxaan u qaadan doonaa waxa la yiraahdo 1 second time keyga waxaan u qaadan doonaa 1 second maadaama sheegan waqtiga wareega uu sameynayo uu yahay ama barbaxa inta leeg uu sameynayo uu yahay inta badan waxa uu qaadan doonaa time keygi 1 second ayaa uu qaadan doonaa maxaan dhidona marka formuladeedu waa tan automatically displacement uu taagan y waxa leeg kaan doonta amplitude oo uu taagan 10 cm oo lagu dhuftay sin oo bin bracket maxaan dhidona waa 0.15 meeshan marka maxaa yaalay radian ayaa yaalay waa kana marka radianki waa kana radianki marka maxaa sameyn doonaa waxa uu ku bedelan doonaa wax la yiraahdo 57.3 waana u bedelay angle sine meeshan yaalo maadaama angle sine u yaalo radianka waa bedeli doonaa waxa ku bedelan doonaa 57.3 ayaan ku bedelan doonaa kadib waxaan sameyn doonaa isku dhufo waxa leenahay horta koow inta isku dhufo oo maxaan dhig doonaa 0. waxa leenaa sine oo bin bracket 0.5 lagu dhuftay 57.3 en lagu dhuftay 1 second intaan marka isku dhufto qiimaha ii soo baxo waxaan u maleynayaa inuu noqonaayo wax la yiraahdo 0.47 89 meelas inuu yahay and almost kadi waxaan ku sii dhufan doonaa wax la yiraahdo 10 waxa imaan doona marka wax la yiraahdo 4.78 7 ki soo round gare wax la yiraahdo 8 halka soo qaaday 7 ku dar wuxuu noqon doonaa wax la yiraahdo 4.8 cm marka displacement igi ama y deedi waa soo saaray maxaan dhig doonaa marka velocity soo qaado formuladan hadda dib u fiirino velocity ga aan soo qaadano interfere velocity ga aan soo qaadano waa kana waxa la weeli doonaa wax la yiraahdo velocity-ga waa kana waxaan qaadan doonaa wax la yiraahdo muxuu ahaayee amplitude-kiigi oo lagu dhuftay omega oo lagu dhuftay cos omega t formuladan ayaan soo qaadan doonaa aan ku shaqeyno formuladan hadaan ku shaqeyno aan soo qaadano formuladan muxuu leeyahay okay marka maxaan dhig doonaa velocity-ga marka muxuu leeyahay kan doonaa waxaan soo qaadan doonaa this formula bas aan soo qaadan doonaa maxaan ku dari doonaa oo kaliya formulada qaybta inta dambe la oga dareynaa bis sababtoo ah haddaan dib u soo qaata xataa fiiri haddaan dib u soo qaadatid xataa waa isku midkii ilaa sababtoo ah waa kana maxaan dhihi doonaa waxa la yidhaahdo
أمبلي تركي وكنا و 10 سنتيمتر أو لو دفتي أوميجا دي ميغا نايستا وكنا و 0.5 واحد اللي هذا راديان بير سكند كدي واحد اللي دونا كوس كادي سوق هذا كوس كي وكنا كدي أوميجا دي ميغا نايستا قيمة دي دي بو سعلي كدي محان سمين دونا واحد اللي هذا راديان كي وبدل ومحانو بدل دونا 57.3 وبدل دونا أو لو دفتي 1 سكند محان سمين هنا مركب فيري أوتوماتيكال ماشي وبدلني سوت وبدلني هنا محاوة أنجل أيال ماشي يالو دام أنجل ويالو راديان كانوا حنو بدلنا أنجل أيان كان يجدونا أسرع إن كانوا حنسا ما يندونا مركفيري كوس هذا 0.5 ده لوجود نفتي 57.3 ده لوجود نفتي حال ده قيمة إن تان كوس أبوه أنجل كان قيمة كارس أبوه أياد وحكو نفنا إسا طبعا لوجود نفتي وحل إرادو محكو نفنا دونا وحكو نفنا دونا وحل إرادو طبعا كان أيام وحكو نفنا دونا waxa la yiraahdo waxaan ku dhufan doonaa muxuu ahaa 0.5 kadib qiimihii kale igu dhufo waxa soo bixi doona waxa la yiraahdo 4.4 radian per second marka meeshaan almost jajab ajri wala soo roon digri waxaan u maleeynaa 4.3 qiimo kale inuu siilaha la soo roon digri marka waxaan sameyn doonaa si fudud kadib intaan angalkan gooni u soo saareynaa intaan angalka marka gooni u soo saaro waxaan isku dhufanaa marka waxaan ku dhufanaa 0.5 waxaan ku dhufanaa 10 كدي واحد يسوي بحي دهنا 4.2 واحد يلي هذا 4.4 راديان بير سكند بلاسي قدر كنا قدام بيو acceleration واكنا ساعد وجدنا acceleration كي واكنا سو قادو أسكنا محلو يلي دهنا وحلو يلي دهنا أمبلي تركي أو لون دفتي أوميجا سكوير جري أو لون دفتي ساين أوميجا تي سو قادو مركا أمبلي تركي قوا هاي استا 10 كدي محان كلو هاي استا أوميجا وا هاي استا و 0.5 راديان بير سكند وحسارينا سكوير دائما واكنا أسكنا سكوير سارينا سكوير سار ساين جي سو قادو انت دمبل قيمي سيديس او قادو وحان بدلين مركا واحد ليرادا راديان كي واي بدليني صوبتا عميش انقلا اي ماذي انت واي انا او بدلي ويني انت ما بدلين صوبتا انا او بدلين كان ها داي مانا بدلين صوبتا انا او بدلين انو حوا هاي وحاميش نو يهلو واحد ليرادا انقلا كدن بيو كدي واحان سبيت دونا واسو براني ساين واحان دي دونا 0.5 لغود افتي 57.3 لغود افتي 1 انتاس قيمة ايو سو بيح دونا قيمة انتاس ايو سو بحو ايا وحان كودو فان دونا 0.5 square saaran laba jeer isku dhufo kadib 10 ku dhufo qiimihii angalkan kaaga soo baxay ku sii dhufo waxa ku soo bixi doona 1.19 9 soo roon gare wuxuu noqon doonaa marka wax la yiraado 1.2 marka insha Allah ta'ala oo ah rad per second marka intaan ayadoo hadana calculation ah oo caadi aan ka soo shaqeynay oo maqal iyo muqaal ah oo aan proofeynay mid walba waa soo dhigi doona insha Allah ta'ala halkaas ayaan ku soo koobayna casharkeeni ka shaqey su'aalaha practice ka ka shaqey su'aalaha kale oo lesson exercise ka ka shaqey insha Allah ta'ala halkaas ayaan ku soo koobi doonaa casharkeeni marka asxaabi waxa la idan karaba dadal badina muujisan casharada si fiican aad isaga aqrisan kulli casharkan gabagabo noo yahay waxaan noo dhiman hadda hal qayb halkaas qaybna waa ku soo dari doonaa insha Allah ta'ala oo lesson shanaad ayaan noo dhiman marka insha Allah ta'ala hawshi hal la galo hal la xoojiyo si fiican casharada la isugu celiyo wixii la fahmi waayna kulay insha Allah ta'ala whatsapp ka ila soo xariiro qaybi la fahmi waayo laakiin wax Allah la wixii calculation kan ayadoo sabuurad aan saarnay wax Allah la wixii proof u baahan ayadoo sabuurad aan saarnay waxaan u sharxayno ayaan soo dhigi doonaa insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aada uma santiin qaabka aad mar walbo aad casharkan u daawataan ama aad la socotaan ama aad ila socotaan وكما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.